waxaa ugu weyn oo bisha Ramadaan lagu soo dhaweeyo waxaa ka mid ah in la iscafiyo oo dadku ay iscafiyaan. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa haddii qof badbaadi lahaa oo dadka dhibkooda uu ka badbaadi lahaa waxaa badbaadi lahaa Nabiyullaahi Muxammed sallallaahu calayhi wasallam. Maxaa yeelay akhlaaqda meesha ugu fiican ayuu ka joog. Maca daalika dad baa dhibsaday oo wax ka sheegay oo dhibay. Maadaama marka Nebi Muxammed calayhi salaatu wasalaam uunan dadka dhibkooda ka badbaadin, qof kasta waxaa ku imaanaya dadka oga imaanaya xaggooda wax uunan ku farxahayn. Nebiga maxaa la amray marka? إلهي وحو كيري خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين ساسا النبي قال أمر صلى الله عليه وسلم عفو يقال لي مرك هدي دبات لي ماذا عفو كقابل وناك أمر كو الجاهلين تأهنا كتشيس عفو يبقى الأمر النبي عليه الصلاة والسلام عفو إلا إسعافيا وإلهي سبحانه وتعالى وحيا لها الدومدي سو كتش علاوة هذه أنا باهي وين باو قبتا إلهي إنو كتش علاوة إلهي وحل لي وليعفو وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم عفية إسكت ضعفة ميين انتعلين ميين انتعلان إلهي إنو إدين ضعفة marka qofku wuxuu helayaa ilaahay inuu dambigiisa u dhaafo ilaahayna u jeclaado wuxuu sabab u yahay dambigaaga ilaahay inuu dhaafo wuxuu nabigu yiri alayhi salatu wasalam man la yarham la yurham wa man la yaghfir la yughfar la qofka aan naxariisan looma naxariisto qofka aan dadka dhaafina u cafina lama cafiyo adiga marka waxaa rabtaa ilaahay inuu ku cafiyo waxaa rabtaa ilaahay inuu ku naxariisto isweydii khalqiga ilaahay ma u naxariisataa adigu cafiska ma bixisaa haddaa cafiga aad bixisid oo wax cafisid ilaahay waxaad ka sugaysaa inuu asna ku cafiyo haddii ilaahay khalqigiisa aad u naxariisatid ilaahay waxaad ka shinsanaysaa ka sugaysaa inuu ku naxariisto ilaahay waa jecel yahay إن الله عفو يحب العفو إلهي ومن عفس بلن عفنتنا إلهي وتعالي سبحانه وتعالى وحو النبي يقول عليه الصلاة والسلام ما من رجل يجرح جراحة فيتصدق بها قف مجر الله داوع يا داوع وجسد كيساء وقف داوع يسكر دافيا إلا كفر الله عنه مثل ما تصدق أو كما قال صلى الله عليه وسلم إلهي وحو أضافا أنت أسق أضافي أو أضافي أو دنبي أو كلا أي إلهي أسقنا أضافا قفنا داوعي مجرى داوعي لوجي استسكع فيي إلا إلهي حقي سأيا لوجي الدنبي دافا إلا إسعافيه أو ضدكو أي اسكو تنازلان oo wixii lagaa galay aad cafisid waa min sifaati alanbiyaa'i walmursaliin ilaahay anbiyadii uu soo diray oo khalqiga ugu qiimaha badnaa tilmaamahoodii iyo sifaatkoodii waxaa ka mid ahaa inay wax cafin jireen ayaa ka mid ahaa wuxuu yidhi cabdullaahi ibnu mascuud radiyallaahu canhu ka'annii anduru ila annabi sallallaahu calayhi wasallam waxaa moodaa nebiga inaa hadda u jeedo يحكي نبيا من الأنبياء أصدقوا كشاكين يا نبي كحكايون يا أنبياء دي هرع نبي كمدا حكا كحكايون يا ضربه قومه فأدموه وهو يمسح الدم عن وجهه قوم كي سيبا انتي بينيين دلي وي قراعين ديق نواكا كيني ديق جيب وجهي سكما صحيا وحنا كد عيسانا يا أولي يا هاي اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون إله قوم كي قوضاف وحبا مؤقي إله قوضاف
waa qoon beeniyey oo cadaawad ula soo qasday oo waxa weeyaan gacanta u qaaday oo dilay oo dhiig ka keenay nebi ilaahay ayuu wuxuu ugu bedelayaa duco ma habaarahay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam tilmaamaha uu ilaahay agtiisa ku lahaa uguna qornaa kitaabkii injiil ahaa waxaa ka mid ahaa oo injiil ku taalay laa fadl walaa galiid walaa sakhaabun bilaswaaq walaa yajzi bisayi'ati milaha bal yacfu wayasfax saasaa ku taalay nebiga aakhiru zaman soo bixi doona oo weli adduunka aan imaanin tilmaamihiisa kitaabka injiila intuusan soo bixin ka hor waxaa laga akhrin jiray ku qornaa nebigaa soo bixi doonaa mid qalbi adag ma aha mid hadalka kana ma aha mid suuqyada dhawaaqa oo suuqyada qaylodhaan la taagan oo codka kor u qaadana ma aha walaa yajzi bisayi'ati milaha nebigaasi xumaan haddii loo geysto iyadoo kale kuma amaal mariyo bal yacfu wayasfax waa iska dhaafaa waana cafiyaa waana ka jeestaa nebiga tilmaantiisu ahayd yahuudi waa yaqaaneen nasaarana way yaqaaneen tilmaamaha nebiga aakhiru zaman soo baxahayaa inuu yahay mid haddii la dhibo aan waxba dhibin ee cafiya oo cafisku uu dabeecad u yahay xumaantana aan xumaan kuga aarsanin dadkana cafiya suuqyada aan dhawaaqin aan qalbi adkayn aan lishadal fuxshi oo adagna aan ku hadlahayn inuu yahay bay yaqaanin saasaa nebigu ku tilmaamay walidaalika caaisha waxay tihi radi allaahu canha waman taqama rasuulu llaahi linafsihi ilaa an tuntahaka xurmatu llaah fayantaqimu lilah weligiis nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam naftiisa dan darteed uma aarsan haddii isaga shakhsiya dhibaato loo geysto haddii xoolihiisa la qaato haddii isaga la ceejiyo la qabto isaga naftiisa wax ku saabsan weligiis nebigu uma aarsan laakiin haddii diinka ilaahay meel looga dhaco oo diinka ilaahay lagu xadgudbo ciddii ku xadgudubta nebigu tilaabo ka qaadaa adiguna waxaa tahay cagsi waxaa laga yaabaa haddii hadal qof maalin kugu yidhaahdo ama wax yaroo u baahan tahay kuu diido ama mhilaad u baahnayd aad ka weydid weligaa cadaawad baa kugu taagan inaad ka aarsatid baana jeceshaa laakiin haddii maanta dhan diinka ilaahay lagu xadgudbahayo wax aad isbedela oo aad dareemaysid ma leh wax mas-uuliyadu aad iska saaraysid iyo wax aad ka daqnanaysid inay yar tahay baa laga yaabaa laakiin adiga haddii naftaada iyo maalkaaga lagu xadgudbo way kaaga daran tahay diinkiiyo lagu xadgudbo waa musiiba marka nebigu saas ma ahayn sallallahu calayhi wasallam wixii nebigu isaga naftiisa ku saabsan dadka waa iska cafinayaan laakiin diinka ilaahay buu ilaalinahay calayhi salaatu wasalaam in dadka la cafiyo ma sharaf iyo qiimaa lagu gaaraa mase qofka ayaa ku liidnaanayo qof liita oo dadka ka gardaran oo xoogga sheeganayo dhibaatada u geysanaya cafinahaya ma liidnaan baa laga dhaxlayaa mase sharaf nebi maxamed dhegaysa calayhi salaatu wasalaam maa naqasat sadaqatun min maal sadaqa aad bixisay maal ma nuqsaamiso wamaa zaada allaahu cabdan bicafwin ilaa cizza addoon qof cafiyeyna ilaahay uguma ziyaadiyay ilaa sharaf mooyaane wamaa tawaadaca axadun lilaah ilaa rafacahu allaah qof ilaahay dartii u tawaaducaa ma jiro ilaa ilaahay waa kor yeelaa sharaf iyo qiimo ayaa ilaahay u yeelaa cafwi qof cafiyaa ma jiro ilaa ilaahay cizzi iyo sharaf buu ziyaadinaya naftu waxay ku leedahay waxa nuucaasa miyaa la cafin karaa in tilaabo laga qaado ku fiican yahay inaan la cafin buu ku fiican yahay in lala xisaabtamo ku fiican yahay saasay naftu ku leedahay aarsa ayay ku leedahay waxayna naftu ku tusaysaa qofka nuucaas oo kale oo saa iyo saa ku yeela haddaa u tanaasushid inaad dulli noqonaysid oo dadka agtooda mid ka liita aad noqonaysid oo asagu uu ku faanahayo inuu kaa raayo kaa fiicnaaday marka waxay ku leedahay marnaba ha u tanaasulin waa inaad tilaabo ka qaadaa saas naftaa ku amraysa laakiin waa cagsi weeye haddaad ku dhiiratid inaad cafisid qofkii ogaa inuu gardaran yahay markuu ogaaday inaad cafis ku qaabishay asagii baa isku xishoonahaya waa isbedelahaya
وعد يوانا تاسا او فيلا اديغنا ما حد حشو هشاي الهي اكتي ذا عز يا شرف اياتو جارت. ولذلك الهي سبحانه وتعالى وحو نو شيغيا الا بقف وعداوات اي كدحايسو هذه قف كاني وانا كقابله عداوات ماشي اي كبحايسو الهي وحو لا ولا تستوي الحسنه ولا السيئه حال الضحون هي حال الضفي عن مصرنا ادفع بالتي هي احسن ذاتك وحا كهرجيسا حمانتا اي كالهر امانا يان مد وناكسن كهرجي هداد وناكو قابشت فاذا الذي بينك وبينه عداوه كانه ولي حميد كي اديغا يا اسغا عداوه ودين كدحايسي و هو مركيبا نقنيا ولي حميم مت صاحيبا او كودو او ولي ابو كو نقنيا وقلبي جود وكسبت ما حيا جاره او نصيب كاس له وما يلقاها الا الذين صبروا وما يلقاها الا ذو حظ عظيم لا لما كل ميو او درجاتاس ما غاران الا كو صبري مو يعني هاي كو صبرين اسقو عيل قبا او لغا غردرن يحي او دبات لو جيستي ايو صبر انتو سميهي و عردي سي لقي مرغا سو قفكي دبات او جيستي و عفي قف كاسا غاره اي دد ديف صاحيبه حظي يا ديف وين الى هي اكتيسا كله او الى هي اكتيسا نصيب وين ياله ام بالله كل ميا اني دد عفيان دبات او جيستي دد كاسا غار نبي الله موسى ايا الهي و هو ويديه دور سؤالات وحا كميد اهي فاي عبادك اعز ادومدا الهو اكتاد يا او قيمه بدن او او شرف بدن مرغاسا الهي و خيره الذي اذا قدر غفر مثك انتو اوودي انو ارسدو اوود اوله اسك ضاف و هو اوودا انو ارسدو وا اسك ضاف ظلمي لاغا غليا ددك كا غليا قار وحا اودا انا كا ارسدت قار نما با اوديد بابا مثك انت اوديد انا كا ارسدت اا دافتيد او اسا اسكغا عفيسي ادو كا ارغدن كرتيد ادون كا نو عاصا ايا الهي اكس او قيمه بدل لبدا قف او واخ كدخيان هدين الاسعفين اهنتودا الهي اكس ولا دبدغا دم دافكودا ولا لوكاديا والنبي يقول عليه الصلاة والسلام تفتح أبواب الجنة يوم الاثنين والخميس ويوم الخميس خميس كان هذا يرده إذا والله فرا مال انت اثنين يا مال انت خميس فيغفر الله لكل عبد لا يشرك بالله شيئا إلهي وحو أطافا أدون كست وإلهي أن أشركي يلين دنبي يقول إلهي وأطافا قف كست او الهي يعني شركي يلي الهي وضافا الا رجلا ننمو يعني كانت بينه وبين اخيه شحناء اسغى يا ولالكيس عداودي اي كدحايس لبدا سو لو كاديا فيقال انظروا هذين حتى يصطلحا وحال يراهدا لبدا او كاديا او كاديا الى اي سو هشيان صدح جربا ملائكه لا يراهدا او لو عليا انظروا هذين حتى يصطلحا ملائكه اوكاديه كوان لو ضافي مهايو الى اي وحا ويان سو هشيه ولا ريبه يا ريتو كوران ددك انتاس او سنه عداوده اي كدحايسي او انس السلام كرين او انس الك كرين او خميس يا اثنين كستكقتن الهي دم دافيس كقدهي كو وحا مخلوق لو ضافيو او الهي ان اشرك يلو دنبغود الدافيو ايغا وا لغا ريبيا سنه كي هورو كهري سنه كان بو كهري بلهان بو كهري مالمهان بو كهري ولغيس ارينتيس وا تاغنتahay الهي سو هشيا ما حي او جيرتا الهي انو عمل كودو كور يلو دنبغود او ضافو انو ولالكيسو تغو يلو وا كعفي انت سو وху كهليا فضيله جوقتا او اسنين يا خميس كاستا لو ضافا دنبغيس اي كهليا نمبا خضو و خو كدغايستا عفوغا كا هادليسا مساجد نمبا انا قولا ايانا غبا ديسا ديلي ديادي ايانا لاسكو هايست ماركو عفوغا يا قيميسا و دغايستا بو بنانكا و بخاي تليفون بو ديراي و خو يلي غبا ديدي اديشين
diyadii waa idin cafiyo ilaahay dartiis, qaraabadiisiina waa la hadlo wixii waan cafiyo ogaado. Intaasaa igu filan. Gabadhiisii oo la dilay ayuu qoladii dishay iska cafiyo. Nin kale ayaa wiilkiisii la dilay, dulmi iyo gardaro lagu dilay. Kii dilay waa la soo qabtay, waa la soo xiray. Maanta dambe go'aan iska qaato, iska cafi oo faraha ka qaad. Adiguna waxaa laga yaabaa dhiig ina cafisi iska daade hadal lagugu yiri inaada cafin kari, hadal walaalkaa kugu yiri oo aad dhibsatay, maalin aad xoogaa yar uga baahato adduunyaaho aad dhibsato uu kuu diiday, intaas inaada cafin kari. Dadna waxay cafinahayaan wiil boqollo waa dhiiggiis iyo gabar kontoleya dhiiggeed ayay hal mar cafinahayaan oo iska dhaafayaan. Bishaan barakaysan oo inagu soo socota aynu ku qaabilna, baaraka allaahu fiikum, inaa iscafino. Weliba si gooniya waxaan leeyahay, walaalaha wada dhashay oo aabbayaalkood hanti badan u tabceen, oo aabbayaalkii markay dhinteen dhaxalka isku haysto oo guryihii isku haysta, aad bay u fara badan tahadee bilaaba iscafiya, iskuna tanaasula. Hantida aad ku diriirsan tihiin oo maalin walba maxkamadaha lala taagan yahay oo dacwadoodu meel walba ay taagan tahay, aabbihii abuuray oo sababta u ahaa oo shaqeeya waa ka tegay, idinkuna waa ka tegaysaan. Walaalnimada ayaa ka qaalisan, islaamnimada ayaa ka qaalisan, cafiga laiscafiyo ayaa ka qaalisan. Ilaahay ka baqo iscafiyo oo isku tanaasula. Walaalkaa waxa uu kaa qaatay hadday yihiin adduunyo, u cafi. Hadduu guri kaa qaatay, hadduu beer kaa qaatay, hadduu dhul kaa qaatay, maadaama walaalkaa uu yahay, walaalnimadu qiimaha iyo qaaliga ay leedahay way baaqi ahaanaysaa, adduunyadana waa iska baaba'aysaa. Haddii kale waxay dhaxlaysaa ilmaha idinku aad dhashaan, cadaawaddaas ayay dhaxlayaan, aabayaal ka dhaxlayaan, sidaasay ayaguna u kala taagnaanayaan. Waxaan aqaanaa ilmo badan oo awowgood xoolihii uu ka dhintay aabayaalkood isku dagaaleen, ayaguna ilaa yowmina hadaa sidii isku dagaashisan oo aan xabad isku daran. Cadaawaddaas aad beerteen.